maamulka gobolka banaadir ayaa kulan degdeg ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka ku qabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kulankani ay isugu yimaadeen aqaar kamida gura iyo mas'uuliyiinka socda maamulka gobolka ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xilli maalinimadii shalay aqarax gilgilay qaybaha kala duwan ee magaalada oo ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee dowladda soomaaliya kulanka oo waqti dheer qaatay isla markaana lagu gorfeeyey sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka isla markaana eedeymo kala duwan loogu soo jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo in ay ka gaabiyeen sugidda ammaanka ee gobolka banaadir ayuu saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka banaadir cabdi fataax cumar xalane ujeedka maantay wuxuu ahaa kulanku saddex waxyaaboodaa laga hadlayay arrinta kood waxay ahayd xaaladda amniga magaalada maadaama dee maalmahan ay dhacayeen qaraxyo dhacayeen in dhacayaan xamar meel walba wax ka dhacayaan waa degmo degmadana guddoomiye degmo ayaa guddoomiye ka ah hadday jirto wada shaqayn la-aan si loo ogaado sababta keenaysa in waxyaabahaasi dhacaan ayaa maanta aad iyo aad looga hadlayay dhanka kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale ayaa tacsiye u diray allaha u naxariistay marxuun cala dheere oo ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka oo maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya cala dheere guddoomiyihii guddiga shaqaalaha rayidka oo maanta ku geeriyooday saakay gurigiisa waxaan leenahay ehelkiisii dhammaan qaraabadiisii iyo soomaalidaba uga taxsiinaynaa sidaasi la mid ah ayaan waxaan rabnaa halkan adina taxsiin uga soo gudbinno shacabkii soomaaliyeed ee shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay hotel s o l agtiisa oo qoladii arxanlaabayaasha ahaa ay ku fuliyeen iyadoo weliba aan ognahayn ciidamada amniga ay ka hortageen ay xabadaha ay ku ridaayeen intii ku dhimatay allah u naxariisto cabdulqaadir macalin axmed telefishinka s b z magaalada muqdisho